taqaana ummadu ay noqoto yuunit ay mid noqoto haddii mataqaa khilaaf u yimaadana annagoona maadaama aan gabar kasta gurigeedii iyo haddana aanoo ka faa'iidaysanayo walaalacna boo maasan tahay aan odhan lahaa war walaalayaalow guryaha aad ka dhisaysaan ama Hargeysa ama Garoowe ama Beledweyne ama Muqdisho aad ka dhisaysaan guryahaas lacagtaas caruurta hala keliya laakiin qoys wada nool waxay ku macaan tahay isku dhacaan haddana way isku soo laabtaan hooyadu waa wax dhabarta ummadan odhan karnaa hooyadu waa hooy hirasho weeyaan hooyadu waa hoggaankii dhammaa ee lagu hiranayay barnaamijkan waa barnaamij aad dadku inta badan dadku ay u jecel yihiin laakiin familka burburay an waxaa dhihi lahaa ka cuudi bilaysta shaydaanka ilmuhuna fiiri waxa ilmahaaga muhiim ku ah difrenceka midka familiga wada joogaan iyo kuwa kala tagaan waxaa waaye aad aan ugu arki karaa ilmaha effect garanaysaa ilmaha waxaa waaye maskaxda le maahan physically waxaa waaye damage u geynaa mentally emotionally laakiin gabadha soomaali marna waa hooyo marna waa walaal marna waa zawjad marka raggana ayadaa xukunto